halkani waa gudaha badweynta waa meesha ugu cabsida badan ee maraakiibtu ay ka sariigtaan. waxaa halkan ku yaala hoteelka ugu la yaabka badan dunida. hoteelkan oo ah doosh dhismihiisu uu yahay mid duug ah, waxaa hoostiisa tuban libax badeedyo halis ah oo marba dabada dambe ku dhufta biraha hoteelkan oo miriray. waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan dunida, dadkuna waxay feel ugu jiraan inay mar-uun tagaan. sidaas oo ay tahayna dadkii tegay ma seexdaan cabsida ka jirta aawadii. kani waa hoteelka qof walba uu danaynayo inuu ku soo dalxiis tago maalin uun. hoteelkan waxaa lagu magacaabaa Framing Hotel. waxa uu ku yaalaa xeebaha dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Koonfurta Carolina. waa hotel qadiimi ah oo muddo sanado ah dhisan. dhismihiisu waa sidii loo dhisay xilligii 1960maadkii, markaasi oo loo dhisay in laga hago maraakiibta oo ay saldhig u ahayd ciidamada badda ee Mareykanka. mar dambe ayaa loo bedelay hotel ay u soo dalxiis tagaan dadka. waxa uu noqday mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan dunida, maadaama uu ku yaalo meel ay adag tahay in dhismo laga dhiso. dhismaha ka dhisan waa mid duug ah oo haddii aad u fiirsato aad ka naxaysid. waxaa la sheegay intaasi in loo ilaalinayo in dhismaha asalkiisu uu tirtirmo, maadaama uu yahay hotel qadiimi ah. waxaana taasi ay ka qayb qaadataa in hoteelku uu noqdo kan ugu muhiimsan ee ku yaala badda gunteeda. waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah hoteelkan in ay dadka u soo dalxiis tagaa aysan seexan habeenkii oo dhan cabsi darteed. hoteelka hoostiisa waxaa ku sugan libax badeedyo halis ah oo qofkii u gacan galaa kala goynaya. waxay ku saadaan dhismahan cariishka u muuqda oo markaa ay yimaadaan laga dareemayo gudaha dhismaha oo luxma mararka qaarkii. sidaasi oo ay tahayna waa hoteelka ugu qaalisan ee badda gudaheeda ku yaala. dadka mar kaliya tegi kara waa in aad u yar, laakiin si weyn waqti ugu qaata damaashaadka hoteelka. waxa uu leeyahay qad internet oo aad u wanaagsan, waxaana uu caan ku yahay cuntooyinka badda. haddii aad gudaha u sii gasho waxaad arkaysaa inuu leeyahay wax kasta oo hotel casri ah loogu talagalay ama laga rabay inuu lahaado. naqshadda quruxdiisa gudaha waxaa loo farsameeyey hab casri ah, inkasta oo biraha daxalaystay uu ku taagan yahay. waa cajiib, hotel badda bartamaheeda ku yaal, cabsidaasi aad u jeedo ay ka jirto in dadku ay feel ugu jiraan inay mar-uun tagaan ama haweene ay u soo seexdaan. haddaba adigu miyaad jeceshahay inaad mar-uun tagdo? aragtidaada hoos nagula wadaag.